madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada dhuusmareeb ku qaabilay xubnaha guddiga farsamada ee ka baaraandegidda tirooyinka la xiriira hannaanka iyo habsamo u socodka doorashooyinka dalka, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug axmed cabdi kaariye, madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare, madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen, iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda warbaxshay guddoomiyaha guddiga farsamada ee ka baaraandegidda tirooyinka la xiriira hannaanka iyo habsamo u socodka doorashooyinka dalka saalax axmed jaamac. Inaanu la soo tashanay si hordhaca hoggaanka bulshada soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysa, aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamo wadatashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi annagoo mabaadiidu ayna hagayso talooyinkii hordhac ahay aanu helinay ayna hagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaaleyn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahay waxaynu joognaa magaalada Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore lagu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimid maanta madaxda warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, ka baaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga falxulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray, xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray, xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 12 qof oo erga ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo farsamo ahaan u yigman hawshan inaanu soo xalino. Cabdullaahi Maxamed, SMC Dhuusamareeb.